Midowga Yurub, gaar ahaan qaybta waxbarashada u qaabilsan, ayaa maanta jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ugu deeqeen deeq waxbarasho bilaash ah oo wadamada Yurub ah si uga faa'iidaystaan ardayda ka aflaxday jaamacadda, kuwa dhammayn doona, iyo macallimiinta jaamacadda ummadda. Munaasabadda loogu deeqayay jaamacadda ummadda waxbarashada lacag la'aanta ah oo wadamada Yurub ah oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, maamulka jaamacadda ummadda, macallimiin, arday iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa deeqdan iyo qaybaheeda sharaxay Doctoressa Sacdiye Siyaad. Waxaan launch gareynay Erasmus Plus. Erasmus Plus waa scholarship ay ugu talagaleen EU-da inay ku caawiyaan isdhexgalka dhalinyarada iyo ardada EU-da dhexdooda oo xuduudahooda siday access iskuula helaan. Waa program uu noqday very successful ah oo run ahaantii guul weyn ay ka gaareen midabka Yurub. Maantana waxaa maanta farxad noo ah oo kaleeto in ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ay fursad ku haystaan jiilka aniga aan ka mid ahay sidaxo waddankeena dagaalaa dhacay qaxooti aan ku tagnay, laakiin waxaan rabaa jiilka hadda soo baxaya oo ardada jaamacadda aan joogno ay dhigtaan in ay bedelaan, ay ku tagaan Yurub ayagoo waxbaranayaan macallimiintii jaamacadaha inay collaboration iyo research ay haystaan fursado ay kula shaqeeyaan jaamacadaha Yurub ku yaallaan. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Maxamed Sabuul oo ah madaxa waxbarashada Soomaaliya ee midooda Yurub, sidoo kalena jaamacadda ku wareejiyay deeqdan. Waxaan u imaanay inaan soo bandhigno mashruucan Erasmus. Erasmus waa mashruuc aad iyo aad u ballaaran oo adduunka idil ka dhaqangalay. Ujeeddada ugu weyn maxay tahay? Sidii loo kobcin lahaa capacity of higher education, sidii kor loogu qaadi lahaa. Midda kale oo mashruucan asaga ah uu aad u danaynayo maxaa weeyaan inay maaragtay scholarships maaragtay dadka halkan joogo mise Afrika joogo Yurub oo u tagaan oo wax ay ka soo bartaan. Maxaan dareenay Soomaaliya mashruucan asaga ah inay aad iyo aad uga faa'iidaysanin ayaan dareenay. Saas darteed ayaan go'aansanay inaan dhinaca kale waxaa deeqda waxbarashada ah gudoomay gudoomiyaha jaamacadda ummadda Soomaaliyeed Doctor Maxamed Axmed Jimcaale. Maanta inta waxaa jaamacadda ummadda u ah guul inay martigeliso barnaamijkan Erasmus Plus. Waa barnaamij aad iyo aad u anfacaya khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed oo soddonkii lasoo dhaafay tacliinta ay ka wareersanayd. Marka maanta waxaa la soo gaaray heer jaamacadaha adduunka, khaasatan wadamada Yurub, oo aad ogtihiin dhammaantiin inay yihiin wadamada hogaamiya teknolojiyada caalamkan. In maanta albaabada u furaan oo yidhaahdaan ardayda Soomaalida waxay u fasaxaynaa inay u tartamaan in ay jaamacadaha Yurub wax ku bartaan weliba jaamacado kala duwan. Waa fursad qaali ah. Fursadaas sidii looga miro dhali lahaa waa arrin noo wada yaalla. Macallimiinteenna waxaa masteriska haysta inay PhD ay xoogga saaraan. Kuwa PhD-ga waxaan umaleynayaa waxaa jira barnaamij cilmi baariseed iyo barnaamij kale oo kaleeto fellowship ayaa jira, inay ayaka naftooda halkaa muxuu ahaa fellowshipkaas ay ka faa'iidaystaan. Xataa waxaa jira barnaamijyo oo ah postdoctorate badan ayaa jira iyakuna oo research-da dhalinyarada qalin jabinaysa inay hadda u sii biratuntaan sidii ay luqadda Ingiriisi ku baran lahaayeen kabacdina barnaamijkan uga faa'iidaysan lahaayeen. Marka waa fursad qaali ah, waa fursad qaali u ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo
كقيم قادنا إيسا إن أود دودا وحقبت أمبح الفلال لنصون سي دلكينا أن أوحانا نو مشاريع إيسا ورمرنات أكل الدون أدبك ودف سنة سنة معنا لهم وإن أن أرتا ودبين وحامنا سبدانكا لي وزير دولها وزارة وحبرشة حكومة فدرالكا سوماليا مدن عبد الرحمن جابري وحرم هنا تكفى إلى إسلام برامج كان هنا تقال في سان ساحب بدي نتلاء مقالات الجوغة يقول الله إن لو قفى إلى إشتو قفك برامج كان آلايو إنو كؤالو إن ودمداس وحبرشة البحيية أنك وحن نقدر حين كرا إن عمهرون runtii burburka kadib waxaan aragnaa dawladda badan oo runtii Soomaaliya garab istaagay waxaan si gaar ah rabaa inaan u xuso European Unionka oo markii dalka burburka uu ka dhacay wadamada intooda badan ay ku mashquuleen qaarna siyaasad qaarna umada Soomaaliyeed wixii soo wajahay oo ahaa noloshii ama luqmatul ceyshii yaa ayaga waxay waqti geliyeen in ay soo noolayaan waxbarashada waxaan halkaan rabaa inaan ka sheego maxamed sabuul xilliga ugu horreysay aan soo shaqo bilaabay waxay ahayd 2019kii markaas oo aan ka shaqeyn jiray sektorka waxbarashada runtii waagaas ilaa hadda waxa uu ka shaqeeyaa waxbarashada waqtigiisa hadda ugu badanna waxa uu geliyaa sidii barnaamijyo waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed uu uga dhaadhicin lahaa ama uu sheegi lahaa wadamada European Unionka oo raba inay waxbarashada ka caawiyaan dalka waa uga mahadcelinaynaa qof walba oo Soomaali ah iyo qof walba ajnabi ah oo gartay dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan in lagu la dhaqmo runtii taas ayaan rabaa inaan uga mahadceliyo halkan Cabdi Kariim Cali Aadan goobjoog magaalada Muqdisho.